وعد ويا دور كني وعد ويا دور كني وعد ويا دور كني وعد بالله قدوك سدا ورن وعد بالله قدير سدا ورن وعد بالله قدد عليسي أخويا انكا قدرو تدوين وعدكا قسي سي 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 تدوين وعدكا قسي الحمد لله رب العالمين والصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. والله يا مركه وريرت إلهي وما حد له سبحانه وتعالى إلهي وكلي ما حد له سبحانه وتعالى وحكنا وما حد نقينا تدوينها في سومالان كوه هرجيسة مرد شح يكون جواله كي يبى إن السود ويجي يحس بقى وداني أيام يقولون ما حد نقينا يدات كي تعب كي قليه سيسكو صوب حمبا يعني ماذا بوليس كبا وانو ما حد نقينا ولا يا سفر كي يجي وكا شيري أبين شيري بروفس أبين وحنو بحي يانو إن يرو قود أه وحوية لحظة سنة هرتين أيينو هلاي دولة نما هلاي لحظة كي ولحن سنة هرتين دولة مديني وحين أقول أبتي تبو يوحن عقلي قلين شن صوماليات أودو لهنا نسكو كأنه أيام بهالشيء إن أنت نكب حني إنجليزكا أو إنه وهاي مركا بروتوكتري إنه ما هي استعماره أيام إنه دد أنا نسكو أقولين هرتنا كانوا وضع لهن بعمشروا وضع لهن kala dayl ga inahay hore isku arag oo la yidhi Soomaali weeye ayaan u dheemnay dowladnimadeenii maanta laga bilaabo ila maantii aanu dagaalka sokay galay wasiifood xumaaninay wax dowladnimada aan lixdan ka helnay inoo kordhay ma jirro waxaan ku sadka tilmaamaya imika aanu toddobaadkan kimi caga gelinaya waxaan ahaa dadka ingiriiska inku iskuulka qoray wax naga dambeeyay oo jaamacad ka soo baxay oo raaskeegi ma jiro taas waxay ku tusaa in saa wada qaawanahay baacmishariyana maalintaas Soomaaliland kombaniyaal baan lahayn maanta waa ogtay oo kacaanka ma ku dhashay waa tilayidi waa socialism kombaniyaasha oo rikabatay la joojiyay markii aynu awoodi ka baxnay markii dambe caarkeena la lagu yimi 10 sano ayaan dagaalamay waxaan Soomaali aan lagu sameeyo Soomaali isku sameeyin jirin baa lagu sameeyay shacabigeena dagaalamay shacabigeena dagaalamay miyigeena ku baxsanay xoolahiina ku baxsanay shuuciyad baheed magalan saayay Itoobiya warkeena wax la yiraahdo hidden war dagaalkii qarsoona adduunka ma ogeyn wixii nagu dhacay ilaah baa inaba baa subhanahu wa ta'ala koobiyada saaxan kii baan burcadnimay saddex qodob baa la qaatay saddex qodob Soomaali lagu dhisay waxa weeye tiirarka u ahay كو إنه من نبضي الصومالية أن نستمر كسر عشنه لبا إن ليس سامح والدجال كي جوده هنا اللي سكوت دري في الصومالان إنه سامحنا صدق إن دولة نظام سن وعدالة ده أو لو سمي هاي أو لو ذي لسمي هذا هو حال كان تاجن سيدي لو أساس سنة يجونا محيم قبسنا وين يسوي ديا محيم قبسنا شروطه الدولة اللي ملقوها لي مبوحني حدودين ما تقنع نظام دولة ولكن أو ترانسبيرنس له أو ديمقراطية له أو احترام حقوق الإنسان له سيد دستور كنا نقول ما سمعناه بيسك سيرفيس كده كنا ما سمعناه تعليم ما سمعناه وحبار شو بيا ما سمعناه لايد ما سمعناه عافي ما سمعناه أنتوا ميوي شعب جينا أنت بقى في صلاة نبي تقليه waxaan nahay dad ilmaaliyara iswada dhalay oo isdaayay bay nahay laakiin ma oran kan institution isan oo law enforcement ah oo police isan maxkamad isan ayaan sameeyna ma jirto adduunku waxa weeye waa institution building iyo waxa weeye nation building in qabiilka laga tago ummada ummadu 750 kun oo qumadooda ku nool Indonesia maxaa mideeyay sharci baa mideeyay ay dhigteen maanta waxa weeye
halkeenu marayno iyo halkeen laynaga doonayey maalintii aynu dalkeena qabsannay ayn soo xoroonay iyo maalintii etoobiya ay t b r qabatay tigreyga jabadoodu waynsan inaa ka soo horeynay maanta magaalada addisaba haddaad aragtay new york bay u ekaatay imaaraadka way ekaatay bal magaaladiina se u egtay caasimadeenu dhallinyarteena 179 waa dhallinyaro iskuul ma galaan suuqay taagan yihiin maxaynu shaqo ma abuurnay waxaynu ku nooleen rajaynu ku nooleen hegsanayna inagoo saa u soo jeedna ayaa kursigii united nationska soomaaliya aan jirin la fadhiisiyey waa kursigana aynu nabadaynu soomaaliya soomaaliya wada jir u dalbanay in kursi la siiyo inagoo soomaali republica iyagoo soomaali federaal la baxay soomaaliya federaal la baxay maanta kursi la siiyey dowlad bay inagu ahayn puntland may jirtay markay inagu dowladnimada qabsanay may jirin federal government may jirtay may jirin maxaa inagu qabsanay waxaynu ka dhignay in meel soomaalida lagu caytamo qabyaalad jiifto wax xaaraan aanay jirin dadkeen waa samreen markalena haddana aboolashaasiina shacabka reer somaliland ee intaasba aan la siinay haddana inala shaqaynaya waddada dhisanaya waxa hadda waxaasoo lagaga baxaya waxa weeye inagoo midowna inagoo midowno mar dambe goodkii nixdankii aanaynu ku dhicin dowlad aan jirin oo ashishee ilaaliyo afar yaryar ayaa maanta meel kastaba doonaya inaga soo baabiyaan inagoo innaga isku maqan dalkan nabadgelyaa lagu waday labadan sano aynu imanka soo dhaafnayna gadaal baynu u soconnaa waa inaan isku sheegnaa runta badbaadu dalkani maanta u baahan yahay wuxuu u baahan yahay dalkani maanta siduu ku socdo laba sanado aynu ku arkinay saddex sano kale ku soconi maayo inagoo cidno inoo imn gudaheena ku dumina waa hadda ku soo darsantay cagajugleyn iyo hanjabaad iyo baarlamaankii iyo sharcigii jurushirigii iyo executive-ka hal mid noqday wada lahaanshihii oo geesku ka raran oo beelihii kale ay dibadda ka taagan yihiin lama arag dal la wada leeyahay oo qowmiyad quriya ama qabiil quriya wada qaato afartii rukuni oo waaweynaa maxkamadii oo jurushirigii iyo executive-kii hagaa lagu arkay inay beesha dhex yeelato judgekii oo ah jurushirigii iyo executive-kii kursigaasaa harsan magaaasaa baarlamaanka oo isna yaa haya cidaan cidba ka matelin distoorka inmuu ku jira hala isxambaaro xeerka inmuu jira hala isxambaaro kuma jiro haddana waxaynu dambaynu moodnay si looga wada muuqdo marka waxa weeye doorasha waa inay dhacdaa bisha 10-keeda waa sbirito ma ogolaanayno inuu fadhiyo baarlamaan aan sharci ahayn local concern aan sharci ahayn guurti aan sharci ahayn adduunkuna ma ogola inaguna ma ogolaanayno danteena maaha lacagtay qaataan baarlamaanku mushaharka qaataan iyo mushaharka dowladda hoose qaataan haddaa maanta la yidhaha 10 bilood gudaheeda ku dhacdo doorashadu 10 bilood mushaharkooda haddaynu magaalooyinkeena gelino oo in 15 burca ka soo baxay mbiyad ahaa mushaharkoodii la geliya dowladda oo dowladaha hoose 20 ka soo baxay mushaharka qaatan la geliya burco way isbedel lahayd maxaynu u bixinaa maxaynu u siinaa mushaharka bal iweydiiya adeer dal waxaa lagu dhisanaa wax sharci baa lagu dhisi karaa maslaxaad iyo hanjabaad iyo qabiil iyo reer hebel iyo juju waxaas waa wixii ay snm u samaysan weyday ee iyadoo dowladah iyadoo jabhad ah oo kala saraysay dalka u qabsan weyday ee iyagoo habqaba xaafadxaafada ay u soo galeen tii ina lagu celiya doon mayno soomaaliland qaaxo lagu celiya doon mayno hargeysa ina qaaxo laga dhiga doon mayno lagu dul hargeysa la dhex murmuro lagu murmo hargeysa no ma ogolaansaan hargeysa in lagu dhex marmo oon waddankan loo shaqaynin ma ogolaanaysaan oo annaga iyo muuse bixi iyo afarta kale iseriya ma ogolaanaysaan wax la aqbaga karay maaha dalkan amba waa la wada wadid karaa waa la wada wadi karaa waa la wada shaqayn karaa amba waa la kala tashanaya nin qof amriya ma jiro wax la wada leeya baa lagu tashaya waan la wada yeeshaa somaliland waa in la wada yeesha somaliland somaliland la kala leeyahay ma jiriso sirtaan idin sheegnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
مالك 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 مالك